dawladda Jabuuti ayaa howlgallo toosa ka fulinaysa gobolka Awdal sida ila wareedyo hoose warbaahinta xuquuqaha loo xaqiijiyay iyadoo talaabadani ay jawaab uga dhigayso heshiiska is-afgarad ee ay madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed kala saxeexanayaan toddobaadka fudud ee nagu soo haya hadaba ma u suurtageli doonaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelli qorshaha ciidamada lagu soo gelinayo gobolka Awdal ee galbeedka Soomaaliland muxuu yahay ujeedka maraakiibta waddanka Turkiga ee dagaalka oo kulaalaya xeebaha Soomaaliland haddii sababa ayaa si kama dambeysa uga hadashay isfahamka dhowaan heshiiska loo bedelayo iyada oo siro waaweyn daaha ka rogtay warbixinteennana ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo Turkiga ayaa dhowaan kala saxeexday heshiis qarsoon oo aan la ogaanin waxa ay ku kala bedelanayaan baarlamaanka waddankaasi ayaa heshiiskaasi ansixiyay si gacan taaga isaga oo caadifadaysan heshiiskani ayaa ahaa mid Itoobiya ay sheegeen inay kaga difaacayaan xeebaha iyo badaha Soomaaliland oo isku hortaagayaan heshiiskan is-afgarada madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyadoo siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo badiba saamilayda siyaasadda ee Soomaaliya ay heshiiskan si weyn uga soo horjeesteen iyagoo oo sheegay inay ku duugan yihiin qorshayaal ka halis badan kuwa Itoobiya ay kaga soo horjeedaan oo waddanka Turkiga uu u saxeexay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud khayraadka badda Soomaaliya ilaa iyo haatan xogaha iyo baarista la sameeyay ayaan la ogaanin xukuumadda Xasan Sheikh Maxamuud waxa ay ku bedelatay heshiiska intaasi le'eg iyadoo la horatuyeeyey baarlamaankuna ay ku ansixiyeen cod gacan taag ah oo duuduuba ilaa wareediyadii ugu dambeeyay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay sheegayaan in waddanka Turkiga uu baarlamaanka ka ansixin doono intaasi kadibna ay si rasmi ah uga hawlgeli doonaan xeebaha Soomaaliya maraakiibtan iyadoo ay ku jiraan maraakiib iyo doonyo jiriif ah kuwaasi oo kalluunka ka xaalufinaya ilaa wareediyada ayaa intaasi ku daraaya inay soo galeen biyaha Soomaaliland ee marinbiyoodka badda cas maraakiibta dagaalka ee waddanka Turkiga kuwaasi oo aan la garanayn sababta ay halkaasi ugu sugan yihiin iyo ujeedka ay leeyihiin Turkiga ayaa hore uga cudur daartay inuu dhex galo Soomaalida iyo siyaasadeeda ay ku kala aragti duwan tahay ama se isku hayso Itoobiya iyo Turkiguna waxa ay leeyihiin heshiis iskaashiga dhinaca militariga iyagoo heshiisa ayay doonayaan mid waliba dantiisa inuu ka fushado deegaamada Soomaalida talaababa talaabada ay ka adag tahay ayay qaadayeen diblomaasiyiinta Soomaaliya kuwaasi oo ay doonayeen inay Soomaaliland ku xumeeyaan balse ficilada ay sameynayeen iyo heshiisyada ay gelayeen ayaa waxay u muuqdaan kuwo dib ugu noqonaya iyadoo oo nashiitooyin aan la mahadinayn ay ka soo baxayaan heshiisyada sida caadifada ah uu ku galay madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud kala fogaanta Soomaaliland iyo Soomaaliya oo ay ka faa'iideysanayaan dowladaha danaynaya khayraadka dihin ee ay deegaamada Soomaalidu leeyihiin ayaa waxa horseed u ah muquuninta iyo muranka madaxbanaanida ee qaawan kaasi oo ay ku dhegsan yihiin siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ka arrimaya dawladda Itoobiyana waxa ay si kama dambeysa uga hadashay heshiiska is-afgarad ee ay isniinta soo socota kala saxeexan doonaan madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyadoo oo caddaysay arrin ay madmadow iyo muran gelinayeen siyaasiyiinta iyo warbaahinta waddanka Soomaaliya kaasi oo ahaa fariisinka ciidan ee Soomaaliland ay Itoobiya kula heshiinaysa ama kira mise waa bixin su'aashan ayaa jawaabteedii si rasmi ah waxa uu bixiyay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya isagoo oo sheegay Soomaaliland iyo Itoobiya inay wada gelayaan heshiisyo tiro badan waxaana kowka ah heshiiska is-afgarad ee lagu kala bedelanayo aqoonsi caalami ah dawladda Itoobiyana ay ku helayso fariisin military oo si kulaalaya marinbiyoodka badda cas kaasi oo uu wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya carabka ku adkeeyey saldhigan ciidan ee ay Soomaaliland siinayso dawladda Itoobiya inuu yahay kiro oo aanu ahayn siin sheegista qodobkani ee Addis Ababa ayaa micno weyn u samaynaysa deegaamada Soomaalida waxna ay bedelaysaa aragtida dad badan oo heshiiska ka soo horjeeday sidoo oo kalena waxa ay gebagabo iyo guuldarro ku tahay xukuumadda uu hogaamiyo Xasan Sheikh Maxamuud Itoobiya ayaa sheegtay inay wadagelayaan Soomaaliland iskaashiga dhinaca ciidamada militariga ganacsiga iyo dhaqaalaha oo ay isagana heshiis ka gelayaan siyaasadda iyo diblomaasiyadda caalamka oo ku hoos jiro aqoonsi caalami ah ayaa iyadana ay heshiis ka gelayaan madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed heshiiskani ayaa dhinacyo badan yeelan doona isaga oo lix bilood ay qaadatay diyaarintiisa iyo u diyaar garowgiisa haddii sababa ayaa dhowaan ciidamadii ugu badnaa waxa ay ku daabushay waddanka Soomaaliya
iyadoo aan la garanayn sababta iyo ujeedada ka dambaysa inay ciidankaasi halkaa gaadheen xeeldheerayaasha ayaa sheegaya oo doorasho siyaasadda geeska afrika talaabo diblomaasiyadeed oo ay ku difaacayso aqoonsiga Soomaaliland iyo heshiiska is-afgarad ee ay danta weyni ugu jirto inay tahay ciidamada Soomaaliya ku qulqulaya ee ka tagaya waddanka Itoobiya dhinaca dawladda Jabuuti oo ka mid ah wadamada sida weyn uga soo horjeeda heshiiska is-afgarad ee la kala saxeexanayo toddobaadka fudud ee nagu soo haya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo hawlgallo ay dhinaca Soomaaliland u diyaarinayso iyadoo ay wareediyadu sheegayaan gobolka Awdal inay ku soo wajahan yihiin ciidamadaasi waxana ay isugu jiraan jabhad la tababaray taasi oo muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn loo hadalay iyo ciidanka waddankaasi ee aan tirada badnayn oo lagu dhex daray waxana ay damacsan yihiin inay qalalaase iyo hawlgallo ka fuliyaan gobolka Awdal oo muddooyinkii ugu dambeysay ay gilgilayeen Soomaaliya iyo Jabuuti hase yeeshee ay dadka deegaankaasi dhig jaro ku siin waayeen dhowqyada ka imanaya labadan dhinac ee lidiga ku ah jiritaanka iyo midnimada Soomaalida dhaqdhaqaaqyada ayaa abaabulka uu geeli ku hawlan yahay oo Xasan Sheikh Maxamuudna aanu ka maqnayn ayaa u muuqday inay jawaab noqonayaan tallaabada diblomaasiyadeed ee Biixi iyo Abi Axmed ay qaadayaan toddobaadka fudud ee nagu soo haya culaysyada waddanka Jabuuti saaran ee dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca mucaaradka oo madaxweynahaasi uu ku raagay talada waddankaasi ayaa si loo darusaya inaanay geli karin hawlgallo iyo sidoo oo kale dirir toosa tanina waxa ay muujinaysaa qorshayaasha haatan socda ee uu ku hawlan yahay Ismaaciil Cumar Geeli inaanay u dhacaynin sida uu filayo maadaama oo aanu waqti badan haysanin oo xilliga heshiiska is-afgarad la kala saxeexanaya ay tahay 29-ka bishan aynu ku guda jirno wixii wararahi ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.